مدحوين ياشا دولة قبلية كان بونت لاني يجب الله أنها يسيدي رلوغو سودوي كرون كعالم جاي هذا عادي سيحيها وزير كمالية حكومة فدرال كصوماليا هي كل اللوغة هدليه سيدي صوماليا لوغة عفلة ديما هي كليين دلال كجامعة عربتها وحول قاتي حبنا كتير سنورو كاسي وزارة قرشين حكومة فدرال كصوماليا هي توبر وصحيحتي شقالة كتير سن دولة صوماليا هي وليبا مامل قبلية دلالكا أخبارات كده بدنا وحاكم إذا مدحونا دلك فنزويلا أي رادين يا عدد لغوت إيجابي وطلال كعذر كورونا فيروس انتي هراء داوتين وقار كمدا قضوبة دور كابين نمو يتلفيشي كقارن كصومالية ديدين هايكو دوغو دور كورون xilligan iyo wixii ka dambeeyayna haduu Alla qadaro u diyaar garooba daawashada warkii oo dhameystiran oo idin la socodsiiyo anigoo ah Abbas Maxamed Nuur Xuseen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee Aden Cad ee magaalada Muqdisho wariyeena Nuur Saciid Tahliil ayaa warkan si aan baqaaray madax kala duwan oo isugu jirtay wasiirada iyo xildhibaanka ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo hor kacay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Firish ayaa garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho mudane Ahmed Madobe ayaa salaan qaaday dhammaan dadweynaha kala duwanaa iyo madaxdii goobta ku sugnayd isagoo ugu mahadceliyay sida weyn ay ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho sidoo kale dadka mas'uuliyiinta soo dhaweeyay waxa qayb ka aha kooxda barbaarta gaashaamare ee gobolka Banaadir oo soo bandhigay ciyaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish iyo mas'uuliyiinta kala duwanaad ee ku sugnayd garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayay madaxweynaha Dani iyo mas'uuliyiinta kala duwanaad ee la socotay ayaa salaan qaaday madaxdii kala duwanaad iyo qaybaha bulshada rayidka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho kuwaasi oo saf dheer ugu jiray soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland kuwaasi oo lagu wado in ay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula qaataan madaxda qaranka uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu mahadceliyay madaxdii iyo bulshadii ku sugnayd garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyay maamulka gobolka Banaadir oo hor kacay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Fiish Nuur Saciid Tahliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho si hayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalalka jaamacadda carabta ay ku boobay oo waxa uu la qaatay kulan arrimaha si quseeya xubno ka tirsan ururka jaamacadda carabta wariyeena arrimaha dhaqaalaha ka faallooda Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkan noo soo koobay kulanka siyaasiyaha wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Biili iyo madaxda hay'adaha lacagta u qaabilsan dalalka jaamacadda carabta waxaa lagu lafaguray sidii dowladaha ururkani u taageeri lahaayeen hannaanka geeddi-socodka dhaqanka Soomaaliya ayna u saamixi lahaayeen deymaha ay ku leeyihiin dalkeena kulanka oo ku qabsomay hannaanka fogaan aragga ah isla markaana ahaa kii ugu horreeyay oo ay yeesheen madaxda wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha dhaqaalaha u qaabilsan dalalka jaamacadda carabta waxa uu ahmiyad weyn u leeyahay hannaanka heerarkii ugu dambeeyay soo gaaray ee deen dhaafka Soomaaliya maadaama dowladaha ururkani ku midaysan dalkeena ku leeyihiin adduun lacageed oo gaaraya $500 million Mareykanka ah wasiir Biili ayaa madaxda kulanka kala qayb gashay la wadaagay guusha Soomaaliya ka soo hoysay
barnaamijkan iyo filashada ka dowlad ahaan ee talaabada ay qaadeen dalalkani si Soomaaliya u sii wado guulaha ay ka gaartay deen cafinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxay noqotay waqtigii lala sheekaysan lahaa carabta ee loola idinku la tiini daaya iyagu lacagaha ay nagu leeyihiin institutionska iyo dowladuhu waxa weeye ilaa billion dollar weeye ayay gaadhaa. Waa shirkii ugu horreeyey oo ay inoo soo qabanqaabiyeen hay-adooda Arab Liga la yidhaahda, inoo soo magaranaysa, inoo soo sameeyeen. Marka halkan saddex saacadood oo dhowdhow ayaan wada hadlaynay, si fiican baan iskula lafaguray, waxay nagu lahaayeen, waxay dal waliba nagu lahaa, iyo habkay ay u dhaafi lahaayeen. Anagu halka xagga iyaga waxaan leenahay waxa weeyaan, waxaad samaynaysaan wax ka wanaagsan waxa adduunyada kala samaysay, leanna waxyaalo fara badan ayaa inaga dhexeeya. Waxay sameeyeen dhanka madaxda hay-adaha kulankan ka qayb galay ayaa ballan qaaday inay kaalin mugle ka qaadan doonaan guuleysiga barnaamijka deen cafinta Soomaaliya, waxaana sidoo kale shirkan lagu madlay kulan kale oo ay yeelan doonaan wasiirada maaliyadda ee dalalkani si natiijooyin wax ku ool ah uga soo baxaan. Marka si fiican bay u hadleen, si fiican bay u qadarin u siiyeen sida ay Soomaaliya uga soo kabanayso dhibaatooyinkii, si badan ayay u ictiraaf u sameeyeen dhibaatada weyna ina haysata ee coronavirus ka mid yahay iyo dhibaatooyinka kale ee dalka Soomaaliya haystay soddonkii sane ugu dambeeyey bay aad u ictiraafeen ugana hadleen. Waxaa marka aan kusoo gabagabeynay in shir kale oo weyn la qabto oo wasiiradu kasoo qayb galaan, dowladdu kasoo qayb galaan, balana waxay ku qaadeen waxa weeye inay waxyaalo wax fara badan ay samayn doonaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhowaan haddii ilaahay waxaan qaban doonaa shirkii labaad oo this one ay kasoo qayb geli doonaan wasiirada maaliyadda iyo wasiirada arrimaha dibadda mahadba kiyo qaabilsan wadanadooda arrimahan noocan oo kale. Kulankan waxaa marti sharaf ahaan uga qayb galay mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar u soo xirtay shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi maamul goboleedyada dalkeena ka jira, kuwa uu ku aadan waa tababarkaasi oo ku aadan kormeerka iyo qiimeynta tiirarka arrimaha bulshada iyo weliba qorshaha horumarka ee qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan si aanba qaadaya. waxaa ka faa'iideystay tababarkan socday saddexda maalin in ka badan soddon shaqaale oo ka kala socday wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dalka qaarkood. shaqaalaha ayaa lagu barayay hannaanka ay kormeerkii qiimeynta mashaariicda iyo shaqooyinka arrimaha bulshada oo muhiim u ah yoolka dowladda ah in wax badan arrintaasi laga qabto ayay si weyn uga lafagureen inta tababarku uu socday. agaasinka kormeerkii qiimeynta wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa sharaxaad ka bixiyey hawshan. ujeedadiisa ama ahmiyadiisa guud waxay ahayd in sare loogu qaado aqoonta iyo xirfada shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya kormeerka iyo qiimeynta, gaar ahaan qeybta arrimaha bulshada oo aan tababarkan sanadkiiba afarta kuwaatar uu sanadku uu ka kooban yahay ama afarta qaybood aanu qabanno afar tababar. xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta qaranka mudane Cabdulqaadir Maxamed Aadan ayaa si weyn u dul istaagay muhiimadda tababarkan u leeyahay dalka, islamarkaana shaqaalaha ku booriyey wadeegada qaranka in ay xoogga saaraan ammaanada saaranna ay iska xajiyaan. different approaches markaad samaynaysaan monitoring and evaluation oo kaleeta iyo log frame ama logical frameka sida loo samaynayo, loo develop kareynayo challengeska iyo key considerationska u baahan tahay inaad suubisaan oo kaleeto. waxaan qabaa in aasaaskii maahan meel fiican oo advanced ku dhow inaad hadda joogtaan oo emini haddii aad rabtaan inaad suubisaan mashruuc disaynkiisu kasoo bilaabanaya ku halka aa kala ambaqaadaan aadna ku filan tihiin gobolada waxa ka dhacahaya iyo waxa federaalka ka dhacahayo dhinaca mashaariicda u geergeliso inaad adigu awooddeedii aada leedihiin. maalintii hore sidaan sheegnayna in wixii laydiin sheego ama laydiin baray ay halkan looga tago oo ruumkan qolkan dhexdiisa looga tago inaysan noqonin waan ka ballanno soomaa. waqti baa naga baxay, waxaa naga baxay maal, waxaan kasoo tagnay shaqooyin. taas beddelkeeda marka waxa weeye annaga oo diyaarsan oo
wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado dadaal ku aadan dhismaha awoodda shaqaalaha wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradda qorsheynta qaranka iyadoo taas looga gol leeyahay in adeega shacabka loo qabanayo ay noqdaan maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa daafuray isbitaalka takhasusiga ee gobolkaasi uu leeyahay wariyeena Noor Maxamed Cali ayaa warkan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi nooga soo diray munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay isla markaana xaragga looga jirayay isbitaalka takhasusiga Hiiraan Specialist Hospital ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne munaasabada daahfurka isbitaalka waxaa ka soo qayb galay ogaas Xasan ogaas Khaliif ogaas Rooble maamulka degmada Beledweyne maamulka dawladda hoose ee degmada Beledweyne dhaqaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyay furitaanka isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital Dr. Abdullahi Macallin Maxamed Xalane iyo Dr. Maxamed Maxamuud Cusmaan halkan inaan isbitaal aan ka furno waxa ay nagu dhalisay kadib markii aan aragnay baahida badan ee ka jirto gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne oo ah baahi caafimaad waxa kaleeto oo isbitaalku qaban doonaa oo u diyaariyay bulshada reer Hiiraan insha Allah haddii la ilaado qodobada aad iyo aad muhiim u ah oo ugu horeeyo gaarigaan aad arkaysaan ee ambulance ah 24 saac diyaar ayuu yahay anytime oo la soo waco waqti kasta number ku qoran meel kasta iyo waqti kastaba diyaar u yahay in uu ka saacido bulshada ay Hiiraan marka dhaqaatiirta takhasuska waxay dhaqaatiirta kala dheeriyeen juhdigaas iyo waqtigaas ay geliyeen takhasuska lagu sameeyo wadankeena lagu sameeyo waxa lagu sameeyaa dibadda markii uu yaraato waqtiga ayaa la soo geliyay waxaan aad ugu maaragtay hambalyeynayaa dhaqaatiirta da'da yar ee gartay in ay wadankooda gaar ahaan gobolkooda ee magaalada ay u dhasheen ay u baahan tahay takhasuska ayna ka furaan isbitaalka ugu horeeyay oo takhasus ah gudoomiye ku xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka degmada Beledweyne iyo maayirka degmada Beledweyne ayaa u mahad celiyay dhaqaatiirtani aqoontooda gartay in ay ugu adeegaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne isbitaalkan ee ku soo siyaaday degmada Beledweyne ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan waa mahadsan tihiin haddii bulshada reer Hiiraan ama degmada Beledweyne aqoon ay ku soo siyaaday waxaa naga noo soo siyaado qiimale waayo boqolkiiba 80% Beledweyne waxay isticmaalaan farmashiye ha ka fogaadaan farmashiya ha u yimaadaan dhaqaatiirka saxda oo lacagtiisa ku bixiyay inuu dadkiisa saacido waxaan gaar ahaan dhalinyaradan iyo intii waxbarato caafimaadka baratay ugu hambalyeynaa inay soo ataageen inay gobolkooda yimaadin degmadooda yimaadin deegaankooda yimaadin ayagoo heli kara lacag ka badan inay adduunka kala ka helaan ogaas Xasan ogaas Khaliif ogaas Rooble oo gabagabadii soo xiray munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyay dhaqaatiirtani dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro marka laga hadlayo caafimaadka dhibaatadu maxay tahay waa dhibaatadu waxay tahay inaan waxba aqoonin shahaado lahayn beledkan inta yimaado caafimaadkan ka shaqeynaya dhahayo meel furanayo taas dhibaatada ka imaanaysa waxaa laga rabaa maamulka shaqada lama wada lahaa laakiin mas-uuliyadda maamulka ka bilaaw gudoomiye degmo dugmogaala ka bilaaw gudoomiye degmo ku xoji barasaab ku xoji nabadsiginta ku dar ayagaa laga rabaa inay kontaroolaan dadka beledkan isbitaalada baraabidka ka furanaan Noor Maxamed Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Beledweyne si hayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dugsiga beeraha ee Balcad sida uu ku warramayo wariyaha Cabdiqaadir Cali Axmed si hayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo weeliyaan
wasiirka waxbarashada Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay dugsiga beeraha Balcad, kaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka deegaanka, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka mid yahay kuwa ugu badan ee lagu beero dalagyada kala duwan ee dalkeena ka baxa, waxaana laga hirgeliyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada, iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in dugsigan uu wax badan kusoo kordhin doono wax soo saarka, islamarkaana ay uga faa'iideysan doonaan dowladdii kacaankii amba dowladihii jira wuxuu soo maray inuu kabo miisaaniyadda dowladda. Waxyaabaha uu ku kabana waxay ahayd wax soo saar ee ma ahayn wax kale, wax soo saarkiisana beero ah, maxaa yeelay waxaa ku tiilay warshaddii dharka ee Soomaali Tankis ee suufka dhar ka samayn jirtay. Sidaas awgeed, idoo laga duulaayo maanta, waxaan nasiib u helnay isgoolkii. Maadaama uu dhul beero leeyahay, waxaa loo baahan yahay marka in la horumariyo waxa ugu wanaagsan oo dadku ay wax ka soo saari karaan. Horumarna lagu gaari karo waa dhanka beeraha. Marka maadaama ay intaasi ay jirto muddo badanna ay maaragtay burbur oo jiray, iskuulkii hore joor ugu ahaan la jiray, degmada joor ku ahaan la jirna oo burburay, hadda waxaa nasiib u yeelanay iyadoo sabab u noqotay dowladda dhexe ugu horreeya wasiirka waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle ay isku kaashteen inay Ilaahay uu maaragtay degmada Balcad laga dhiso iskuulkaas. Waana mid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wasiirka waxbarashada Hirshabeelle Dr. Cabdullaahi Abuukar Xuseen ayaa sheegay in dugsigan ay ka faa'iideysan doonaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana uga mahadceliyey sida dowladda dhexe uga go'an tahay kor u qaadista wax soo saarka dalka. Degmada Balcad fursad fiican bay heshay oo ah in laga dhiso dugsigii beeraha ee Hirshabeelle. Dugsigaas beeraha ma lahan degmada Balcad kaligeed, ma lahan Shabeellaha Dhexe, waxaa loogu talagalay ardayda dugsiyada kala duwan ee dugsiga heerka dugsiga dhexe ka soo baxday in ay galaan dugsigaas beeraha si waxa weeyaan ay uga faa'iidaystaan. Waayo waxaan ognahay labada gobol uu ka kooban yahay Hirshabeelle waa labadan waa laba dhul beereed leh, waa dhul ku horumarsan xagga beeraha, waa dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad fara badan siiyey. Sihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa sheegay in qorshuhu yahay in la dhiso 280 iskuul, kuwaas oo ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 1 milyan oo caruur ah oo hadda aadan iskuul, taas oo ah qorshaha wasaaraddu u yaalay 3 sano ee soo socota. Ilaa 280 iskuul ayaa 3 sano soo socota dhismahoodu oo dhici doona. Waxaa qorshaha wasaaraddu yahay in 1 milyan oo caruura oo maanta aan iskuul tegin inay tagaan 3 sano soo socda haddii eebeedna. Dadaalkaas marka meel ma tegi karo, waa la socotaan manhajkii inuu soo dhammaaday. Maantay manhajka way soo wada gaaray, bugaagti waa wada diyaar ilaa dugsiga sare. Waxaa loo samaynayaa in tayada waxbarashada kor loo qaado, tiradana kor loo qaado. Sidaas ayaa adduunkana ula tartami karnaa, waddankeenna uu nabad ku noqon karaa. Waa dugsigii ugu horreeyey ee noocan ah oo laga hirgeliyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana mashruucan fulinaya dowladda dhexe oo kaashanaysa midooda Yurub. Dhinaca kale, sihayaha wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa waxay kormeer ku tageen iskuul ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo indhayn ku sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo kaashanaya bulshada ku dhaqan deegaanka Lajiide ayaa halkaasi waxa uu ka hirgeliyey dugsi hoose iyo weliba dhexe, sidoo warbixintan inoogu diyaariyey wariyaheena arrimaha golaha shacabka inoo qaabilsan Ibraahim Guule Isxaaq. 17-kii bisha Juulaay ee sanadkan ayay ahayd markii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalla Cawad uu ballan qaaday in dib loo furayo dugsiga hoose iyo dhexe ee deegaanka Lajiide oo hoostaga degmada Xiraale ee gobolka Galguduud, kadib markii isagii ubdiyo hoggaaminayo ay booqasho ku tageen deegaankaasi. In iskoolkan la furo, ciyaalka yaryarna aad keentaan. Iskoolkii waa la qalabaynayaa, annagaa ballan qaadayna in la qalabeeyo. Macallimiintii annagaa ballan qaadayna in la qoro oo ay la shaqaaleeyo.
iyadoo laga duulayo balanqaadkii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayo dadka deegaanka oo kaashanaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cabdalla cawad waxay ku guuleysteen inay dib u howlgeliyaan iskuulka hoose iyo dhexe ee deegaankaas si ay bulshada halkaasi ku nool u helaan waxbarasho ku filan munaasabad kooban oo iskuulkan xariga looga jarayay islamarkaana lagu qabtay xarunta iskuulkan laga furay ee deegaanka la jiiday ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka galmudug iyo maamulka degmada xiraale oo deegaankan uu hoostago waxaan ugu horeyn munaasabadda ka hadlay cabdirasaaq xasan nuur siyool oo ah maamulaha iskuulkan annagoo u mahad celinayna sida sharafta leh oo xafladdan uga soo qayb galeen oo hadda ka horna meeshan ay noogu yimaadeen federaalka iyo galmudug waxbarashadoodu noona ballan qaadeen inay furayaan arrintaasna ay arrintu daba joogto gudoomiyaha mahad cabdalla cawid iyo cabdulaahi maxamed xirsi iyo duniyo iyo wafdi ballaaran oo hadda ka hor ay noogu yimaadeen una mahad celinayno yuusuf cabdulaahi ibraahim oo ah gudoomiyaha waxbarashada ee degmada xiraale ayaa ka hadlay muhiimadda iskuulkan uu deegaankan u leeyahay anagu haddaan ahay gudoomiyihii waxbarashada xiraale xiraale ee la jiidana magaalooyin soo simaado oo walaalaha wax walba ka wada dhexeeyaan ah oo waxqabadkoodu iyo mataqaanaa tayadooduba ay mataqaanaa wada shaqayso waxaan ballan qaadaynaa inaan dardar gelino waxbarashadan hore kormeer ahaan waa u nimid qiimeyn maantana waa bilowgii iyo baraarujintii barnaamijkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga ee dowlad goboleedka galmudug mudane cabdidaahir xuseen cali oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey guud ahaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta iskuulkan aada iyo aada baan isugu farxad gelinaysaa maanta inay ka soo qayb galaan xaflada aan lagu daahfurahayo iskuulka la jiide runtii dadka deegaanku waxay qabsadeen wax badan oo looga baahnaa waxna waa ka dhiman yihiin waxaanu maanta ilaahay mahadiisa in ay u joogaan inay dadka mas-uuliyadda ay u qaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada inay la joogaan ayaga oo ku dhiirigelinaya inay hore u socdaan shariif maxamed khaliif oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka galmudug oo ugu dambeyn munaasabaddan ka hadlay ayaa ballan qaaday in maamulka galmudug uu diyaar u yahay in iskuulkan uu ka taageero wixii agaba uu u baahan yahay iyadoo waajibaadkeennu uu yahay meeshii shan ciyaala ay wax ku dhiganayso inaan istaagno haddana waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faanaynaa inaan joogno marxalad qurux badan dad wax qabsaday oo u baahan kaliya wax yar oo heer maamul waxbarasho ay ku filan tahay ibraahim gudle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka muqdisho wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay la wareegtay isbitaalada danta guud ee ka howlgala ah deegaanada galmudug ay maamusho wariyaheena jeylaan cusmaan ayaa warkan halkaasi nooga soo diray kormeerka wasaaradda caafimaadka ee galmudug ee isbitaalka magaalada cadaado ayaa ku soo beegmay xilli labaatankii bishii dhammaatay ee wasaaradda caafimaadka galmudug ay shaqo joojin ku samaysay agaasimihii isbitaalka guud ee magaalada cadaado doctor ayuub cabduqaadir cabdulaahi oo si ku meelgaara wasaaradda caafimaadka galmudug ugu magacaawday agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada cadaado iyo doctoresa xamdi aadan oo ah dhakhtaradda qaliinka haweenka ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee isbitaalka magaalada cadaado warbixintii guud iyo hadiitaan in naga dhegaystaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka isbitaalka si guud ay shaqadiisu socotaa hadda qaybta aan dhextaagana waa qaybtii materniga ee hooyada dhalaanka waxaan wareysanay oo warbixin siisay guddiga wasaaradda caafimaadka dhakhtaradda qaybta doctores xamdi aadan ayadoo uga warbixisay muddadii ay shaqaynaysay intii keysay qaybta ku qaabishay iyo intii keysay aragtay annagoo ka maamul ahaan waxaan un shaqada ku leenaa supervision iyo qiimeyn iyo la socosho qayb walbo istaalka ka mid a qayb walbo istaalka ka mid a waxay u shaqaysaa sida normal delivery ama caadiya u dhaleen halka hooye ka midana qaliin lagu sameeyey oo ay ahayd maaragtay mataano sababtoo ilmaha mid ka mida uu dadbanaay hal hooyo oo ugu dambeysay oo adiga saddex saac ka hor noogu dhashay qaybtana waxay ahayd vacuum delivery marka waxaa jiraan hooyooyin kale oo noo imaadeen oo aygan sida dhiigbax qaabanayaan ilmaha kasoo halaabeen ilaa lix hooyo ahayd oo inta badan complete abortion ahaayeen aygana waa la manage gareeyey
مهد عابي قيسي وزير كوحيغان كوزارة دا عافيمات كالمدوك ايا واحا او الشيغي ان كورمير كانو او مدجوك تا احنا قندونا واحا اونا ان تاسوكو داري ان اسبتالة دا دانتا قودة كويا لا ديگانة دا مامل كالمدوك اي وزارة دا عافيمات كلا وريق دونتو وزارة دا عافيمات كا ديا نايمرو بوحان او قان ان حرما عافيمات كي دانتا قود كشاقينا كورمير رو سميه هاد اسبوع عما بلون ان شاء الله تعالى مرور بنا واي سعندون تا وحالانا كوميونيتيغا ايوداتك ديغانك انتا وعين لغا فعيدستو اسبتالة يحرما عافيماتك رونتاركا محانكو عراقني وكانا لغا كينا ميل دهلير إلا إساشن كيلومتر او اسبتالك سوادي وحين نوشيغا رونتي هايلا بدون السفيني ان اسبتالك لكل مين شقالي يلا خاتيفتي وحيقن كجرة مالك عادة ومهدعنا ان شاء الله تعالى محرجينا انتي كلاو قابسو عن صوارنا ايشاقين للصحو وسيدو قد اقصيها بدنا للصحو مرك هذا وما حسنتيه سيدا ونعكسنا وش قيني سيد شغل حرس حاسي سعرته إسبتال هذا كليته دنت جود الكوية لقلم ذي مسانه كليته يا وزارة دفنتي علوفة رسم دون تاسيس شغل ذي لولو وليه ويلغري يقوى وزارة دفوسي ماذا مامرهان إيو شقهان با أي كان حاله أنا أسي ديار جرو وزارة دويسا سعرته ويني ما نساش هذا بشد حسين ولا كنترول دونا جيلاني حسن عثمان ورباهن تقرن كصومالية مجال ذا عذادو shacabka ku dhaqan magaalada Galkacyo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cadeeyay in wax weyn iska bedeleen dhanka amniga magaaladaasi kadib markii ciidanka amniga ay la dagaalameen isla markaana ay joojiyeen isticmaalka waxyaabaha amniga duuriya oo caqabad badan ku hayay bulshada halkaas ku nool wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaaladaasi Galkacyo Cabdirsaaq Maxamed Axmed warkan aan u sii aanbaqaa magalada galkacyo xarunta gobolka mudug ayaa waxa mudooyinkii u dambeeyay ciidamada amniga galmudug ay ka wadeen hawlgal ballaaran isla markaana lagu la dagaalamayo ka ganacsiga maandooriyaha ka oo loo arkay inuu qayb ka yahay falalka fudeeyay amni darada ku soo noqon jirtay magalada galkacyo ee gudaha gobolka mudug talaabooyinkan ay ciidamada amniga kula dagaalamayaan hawlgalada ka dhanka ah ka ganacsiga maandooriyaha khamri ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada galkacyo kuwa oo sheegay in wax weyn ay ku soo kordhisay amniga magaalada Galkacyo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Macal Xasan, kana mid ah dadka bulshada ku dhaqan degmada Galkacyo muddo dheerna ku noolaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka dhanka maandooriyaha iyo khamriga iyo waxyaabaha la xiriira oo horumarka laga sameeyey oo ay sabab u noqotay wasaaradda amniga maamulka galmudug iyo bulshada deegaanka oo iskaashatay. wax weyn ayaa la dareemayaa dhowrka bilood u dambeeyay sida howlgalladan u bilowdeen. waxa weeye xabadihii baa naga yaraaday, tuugadii baa naga yaraatay, magaalada isbeddel baa laga dareemayaa amni iyo xorriyad iyo hamiinka dhaqdhaqaaqu inuu maaragtay xilliga la rabo la socon karo. waxyaabo yaryar baa jira, waana ognahay in howlgallo socdaan, dowladdu weli ku hawlan tahay. waxaan leenahay intaa yarna dhammaystira maandooriyaha oo khamriga ugu weyn tahay waxa weeye waa umul khabaaith. waxa weeye waa tii ilaahay qur-aankiisa ku lahaa waa rijsul min camali shaydaan. wax kasta iyada inay hooyo u ahayd baan u aragnaa oo ay dhibaato kasta iyada ka bilaaban jirtay. marka aad baan ugu faraxsanahay, runtii waa isbeddel weyn oo deegaankan dhan walba, dhankii amniga iyo dhankii dhaqaalaha iyo wax walbay saameyn ladahayd. bismillaahir raxmaanir raxiim. waa mahadsan tihiin bulshada reer Galkacyo markii la bilaabay in lala dagaalo khamriga wax badan oo faa'iido badan baan dareennay. waxaana ugu muhiimsan faa'iidadaas aan dareennay in bulshadii isku socodkii u furmo meel kasta, qof kasta uu mari karo waqtigu rabo. waxaa jiri jiray awal wadooyin qaar ama xaafado qaar oo aan la geli karin habeenkii haddii la gaaro, xataa hooyooyinku aysan caruurta isbitaalada geysan karin. intaas waxaa dheerayd inay jiri jireen dadkan markii ay cabaan oo maankoodu doorsoomo inay bilaabi jireen xabado inay adeegsadaan oo ay dhici jirtay isbitaalada in la keeno dad badan oo dhaawacyo ah, dad badan guryahooda xabado ugu tageen. marka hawshan sidii loo tilaabadan loo qaaday waxaa aad u yaraatay howlahaasoo dhan, qof isku furankii meel kasta qofku uu mari karaa. walaal, arrimaha khamriga iyo maandooriyaha iyo daroogadu dhibaatooyin bay magaalada ku qabtay. annagu degmo ahaan dadkii dhibaatadaas si gaani si guuni u saameynsa ahayd oo mar kastaba bulshadu wax naga weydiin jirtay. haddase markaa u helnay ciidamada qaranka ciidamada galmudug wax walbay ka qabteen, waa soo afjaray, mid la xiro iyo mid la xukumay bay noqdeen. magaaladana waa degtay, gabdhuhu saacadda roon ba adeega karaan oo magaalada ka adeega karaan. awal gabdhaha
ciidamada booliska nabadsugida ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan qamri iyo daraagis farabadan kaa oo saameyn ku yeeshay amniga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Cabdirasaaq maxamed axmed, warbaahinta qaranka soomaaliya, gaalkacyo. ugu dambeynna daawadayaal, markana haddaynu aadno dhanka arrimaha dibadda iyo weliba akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka venezuela ayaa raadinaya dad lagu tijaabinayo tallaalka coronavirus covid sagaal iyo toban. Madaxweynaha venezuela nicolas maduro ayaa shaaca ka qaaday inuu raadin doono dad si mutadawacnimaa loogu tijaabiyo tallaalka fayruska covid sagaal iyo toban oo uu soo saaray ruushka. Ruushka waa waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah ugu dhawaaqa inuu helay tallaalka cudurka coronavirus. hase ahaatee tallaalkan waxaa shaki geliyey khubarada caafimaadka ama saynis yahanada, kuwaasi oo su-aalo geliyey baahida loo qabo tijaabooyinka. dowladda venezuela ayaa balaayiin dollar oo deyn ah ka heshay ruushka, waxayna sheegtay inay ka qayb qaadan doonto tijaabooyinka caafimaad ee tallaalkan cusub ee uu soo saaray ruushka. guud ahaanba daawadayaal, warkii habeennimo oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka soomaaliyeed ku leeyahay magaalada muqdisho ayaa intaasi ku dhan. warka waxaa idiinla socodsiinaya anigoo cabaas maxamed nuur xuseen ah, bahda igala qayb qaadatay anigoo isku duubanba dhammaanteenba waxaanu idin leenahay warkan warka xigeenta aanu ku kulmi doono. nabadgelyo.